بسم الله الرحمن الرحيم وحان مانتا هالكا كو قبان ان هذا الكوبان وكو آدن حالة الدلك هادا كتاقن سيد الله سعطان مرحلة دو كلدوان ايو دلك مريا وحا بريه ودن بي سوع سبوناتي arrimaha ka socda magaalada Laascaanood oo runtii ah nasiib darro weyn oo ku soo kordhay marxalad dalka Soomaaliyeed uu ku jiray kabasho oo u socday dhinaca horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo in dadka shacabka ah masiirkooda iyo danahooda ay ka taliyaan dalka oo dhan uu jeheysnaa sidii cadawga kaliya ee yeeshay oo ah الشباب ليس حرين له وحان مركو هوري هالك التعصي وقود ريا انتي هوري انتي دمبا دمان دادك كو غيريو دي اللاس عانود كو دلالك قرشي سن لغو دلي يا كو سيدا برير كا سوق اللو لاي انتبا وحان الهي وقبري يا انو نحريس دي جنة وسيو وحان انت داو عدي يرجينينا انو بوغا ديو runtii waa arin si dhow dadka Soomaaliyeed ee Puntland ba isugu haysay waa nasiib darro 30 sano kadib iyadoo laga kabanayo dadka Soomaaliyeed inay danahooda si wada hadal ah ay u dhameystaan wixii dhaxdooda ah cadawga Soomaalinimada diidana iyo jiritaanka ee meel looga soo wada jeeso waxaan aad ugu xumahay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed dul babanayo in xabado dhishikiyaala lagu dilo waa arrin aan loo fadhin wixii dadka Soomaaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay sameynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin waxaan rajaynayaa falalka noocaas ah inay soo afjarmaan gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xoog ah ay u haystaan dad aan Soomaalinimada ogolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan dadka reer Sool dadka reer Cayn dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah state-ka Puntland xadgudub kasta oo dhaca waxaan rajaynaynaa inuu dhammaan doono waxay dadka reer Sool dhalinyaradooda culimadooda haweenkooda ay cabireen dareenkooda saxda ah ee Soomaalinimo waxaan aad ugu xumahay in loo adeegsaday si loo dabarjaro in dilal qorshaysan lagu sameeyo waxaa isweydiin leh waxa boqolka qof maalinba mid birmageyda ah loo dilay iyadoo aan burca aysan ka dhacayn iyadoon Hargeysa ay ka dhacayn iyadoo Boorama ay ka dhacayn iyadoo Ceergaabe ay ka dhacayn waa muuqataa dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogaan deegaanada dadka reer Puntland ku abtirsaday degan yihiin inta aysan ka dhicin oo Sool iyo Sanaag ah waa inta aysan Soomaaliland joogin inay meelihii ay joogaan ee dadka birmageyada ay ugaarsadaan waa arrin aan loo dulqaadan karin arrintaas waa fariin cad oo loo dirayo Puntland iyo dadka deegaankaasba oo ku aadan inaan noloshooda iyo jiritaankooda la rabin fariintaas waa fariin cad dowladda Puntland waxay diyaar u tahay dadkeeda inay ka difaacdo xadgudub kasta ilaaliso sharaftooda dhowrto xuquuqdooda madaniga ah ilaaliso sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol karaamo leh.
waxaan rabaa halkii iga farriin inaan uga diro dadka reer sool ee maamulkaas adeegsanaya wixii xuquuqda bini'aadamka iyo dadnimada uu ogolaayo dhan ka baxay ee ka tirsan. Waxaa nasiib darro ah godin yahay ima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin geedkii yiri in ay dad reer soola ay ka qayb qaadanayaan caburinta cagajugleynta dilka weliba la rabo in ay aqbalaan dulinimo. Fariintayda labaad waxaan u dirayaa saraakiisha iyo ciidanka iyo dadka la shaqeeya, waxa ay la shaqeynayaan waa kuwa gumaadaya dadkooda, waa kuwa dilaya cirdigooda, waa kuwa leynaya culimmadooda, waa kuwa xabadaha la dhacay masaajidadooda ay ku cibaadaysanayaan. Arrintaas waa arrin u baahan in dhugmo loo yeesho oo wax laga bedelo siday wax yihiin. Ma aha kala aragti duwanaan siyaasadeed, mana aha afkaar lagu kala duwan yahay iyo maamul lagu kala duwan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka taliyaan. Lama jajuubi karo meel aysan rabin cidna laguma xiri karo. Waxa ka soo hara Soomaalinimada calankeeda waa maamul iyo in adeeg loo fidiyo. Meel allaale meesha ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan anagu la qanacsannahay. Laakiin marna ma aqbaleenno in la dulaysto, in la dilo, in la xasuuqo. Arrintaas bini'aadamnimadana ma ogola, dadnimadana ma ogola, si gaarna ehelnimada aan la wadaagno nooma ogolaanayso. Arrintaas waa fariin cad oo u baahan inay ogaadaan maamulka Hargeysa, dadka ay laynayaan, ay xasuuqayaan, inay dad leeyihiin inay ogaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fariintayda gaarsiiyo dadka ciidanka ka tirsan ee gobolka Sool ka jira. Awaamiirtan tii la qaadan jiray ma ah. Dadkaaga dil oo dulley cashar saxa ma ah inay dib u waantoogaan. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dadka reer Sool guud ahaan, waxa laga faa'iidaystay waa kala qaybsanaantooda, waa aragti kala duwanaantooda, waa khilaafka dhexdooda ka dhexeeya. Waxaan u dirayaa fariin cad oo ah inay midoobaan, danahooda ka tashadaan, dadkooda waxay doonayaan ay ku hoggaamiyaan. Madaxnimadu iyo siyaasaddu maaha inaad aadid dadkaaga waxaysan rabin si aad adigu jago u heshid. Dadka waa inaad ku hoggaamisaa waxay doonayaan. Reer Sool waa dad caana oo macruufa oo marna aan ogolayn wax Soomaalinimo ka yar. Horey uga diideen isticmaalkii, horey uga diideen cid walba, ciday ka aqbalayaanna ma leh. Marka waxaan rajaynayaa in ay calanka Soomaaliyeed ay dugsadaan, danahoodana lagaga shaqeeyo. Fariintaasi waa fariin ku socota siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo indheergaradka reer Sool. Hadday gudaha joogaan oo ay laascaanood ku sugan yihiin, hadday gobollo kale joogaan oo Soomaaliya iyo hadday dibadda jiraanba, kuwa Puntland jooga iyo kuwa meel kale joogaba, intaba waxaan u farayaa in arrintaa laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa qadiyad midaysan oo ku salaysan Soomaali, oo ku salaysan xuquuqda iyo karaamada dadka reer laascaanood ay leeyihiin. Fariintaas waxaan u dirayaa dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan inay u diyaar garoobaan difaaca dadkooda, danihiisa iyo karaamadiisa. Ciidamada Puntland waxay diyaar u yihiin oo u dhaarteen inay difaacaan cirdiga iyo sharafta iyo deganaanshaha dadkooda. Fariintayda labaad waxay ku socotaa Puntland waa dowlad dhammaystiran, leh qawaaniin ma
لكن هناك